wax la xirxiray iyo wax la dilay iyo wax maanta feerahaana wada xanuunaya sidii askartu loo dilisay oo guri dhexdiisa igu soo galeen oonan been sheegaynin oo igu soo galeen oo wallaahi oo billaahi oo tolahay oonan been sheegaynin oo igu soo galeen anoo tukanaya oo aqoon aan ahay waxaanu diyaar u nahay inaanu amniga ilaalino waxay ka suurtageli weyday cabdicasiis oo meesha u qaybiyey bilayska waxaa kale u qaybiyey milatariga dhammaantood magacyadooda dadka askarta saraakiisha meesha wax laga siiyey inaanu midiya ka sheegna ma rabno laakiinse marka loo bada waanu cadaynayna hebel hebel baanu cadaynaa gurigaygii anigoo shaqsi baan ahay guri afar naqsina ayaa laygi dumiyey caruurtii bacadka loo waday xaggaa kilomitr baa iga banaana xaggaana kilomitr baa iga banaanaa nin baa looga dumiyey waxa weye banaankaasi caruurtaydii lagu qubay inaan anigu barkaa wax sameeyana waan iska diido qarankaasaan u hoggaansan waxaansi waxbaa samayne cabasho un muuto dadweyne tiro badan ayaa maanta dibad bax isugu yimid xaafadda maqaaxida inanta ee galbeedka magaalada Hargeysa dadkan ayaa ka cabanaya mas-uuliyiin ka tirsanaan jiray golihii deegaanka ee magaalada Hargeysa waxaana ku eedeeyeen dadweynahani mas-uuliyiintaasi inay ku hayaan dhul boob cad waxaana fariin u direen madaxweynaha Soomaaliland iyo maayirka magaalada Hargeysa marka wallahi dhibaatada badan baan ka cabanaynaa dowladayadaan u cabanaynaa iyo dadkayaga sharafda leh waxaanu naxqabnaa xidxid iyo aamus dadka waa badh waa la eriyey badh waa la xidxidhay badhna waa la aamusiy dadka waxa xidxidhayda anagu askartaa meel ay ka timid aanaan garanayn in ninka siista la yidhaahdo ee yidhi madaxweynaha ay amray yidhi ee ilaa alaan oo waqtigiisii dhammaaday ka talinaya haddana beeraha iyaga ee isagu awood buuxda oo dadka kuna xidxidho kuna khasbo iska haysta dicitiisana ma garanayno anagu dumarna waanu nahay reer miyina waanu nahay bismillaahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat halkan waxaan ku soo gudbaynaa cabasho cabashadaasoonu cabanayno madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka arrimaha gudaha jananka bilayska maayorka cusub ee caasimadda Hargeysa waxaanu ka cabanaynaana waxa weeyaan arrinta ka jirta deegaanka maqaaxidanta ee boobka arrintaasi cidda wada waxa weeyaan xildhibaankii waqtigu soo dhammaaday cabdicasiis aadan habane cid awoodsiisay ma garanayno waxba umaanu dhiibin kalsooni nagama hayo ninkaasi wuxuu noo adeegsaday bilays askar dhulkiina waxaa loo qaybiyey dad ka baxsan deegaanka maqaxinta degan waxa kale oo ka jirta dadka aan deegaanka ahayn oo tiradoodu ay gaaraysa afartan qof afartan qof kuma jiraan deegaanka waxa kaloo jirta beerihii hareeraha ka xigay ee sharciyeysnaa ee dowladda hoose hore u qorshaysay ee laga qaaday wixii danta guud ahaa ee mid waliba leedahay fayl iyo shiid dhammaan waxaa laga dhigay booto dadkii lahaa markii ay ka hadleen cabdicasiis wuxuu ka diiday inuu ka qan ciyaarka dadkii bootada lahaa markii ay ka cawdeen dadka saayidka lagu darayana wuxuu cabdicasiis diiday inuu naga qanciyo sidaa darteed waxaan ku codsanaa madaxweynaha sharafta leh maayorka wasiirka howlaha guud arrinka in hoos loo eego laga saaro dadka dhexda iyada ah ee arrinta gacanta ku haya cabdicasiis wuxuu awood siiyey dad naga mid a oo uu ka dhigay guddi waxaanaanu qalad u aragnaa in garsoor ay noo noqdaan dad annaga naga midi dadkaasi wixii ay doonaan way bixiyeen wixii ay doonaan iyagaa qaatay dadka deegaanka degana waxay ugu talagaleen u hayaan ma jiro sidaa darteed waxaan ku codsanayaa madaxweynaha sharaftali arrintaa in guddi loo saaro aan ahayn dadka dhibanaha ah ee gacanta ku haysta in haddii ay beeraha sharciyeysan tahay la eego hadday bootada gudaheeda tahay inaan la eego waxaanaanu diyaar u nahay dantii guuday dowladdu lahayd inaan laga qaado waxaanu diyaar u nahay inaanu amniga ilaalino waxaanu diyaar u nahay inaan tolnimo iyo walaaltinimo iyo jaanibo ku wada noolaano intaasiba waxay ka suurtageli weyday cabdicasiis oo meesha u qaybiyey bilayska waxaa kale u qaybiyey milatariga dhammaantood magacyadooda dadka askarta saraakiisha meesha wax laga siiyey inaanu midiya ka sheegna ma rabno laakiinse marka loo bada waanu cadaynayna hebel hebel baanu cadaynaa dhul ahaan halkii la siiyey iyo shaqsi ahaan magacyadoodaba maanta waxaan u cabananaa waddanka iyagii soomaalilayn ee dadka iyagii iyo ragga iyagiina ku hoydeen annakana lala yidhi ma lihidina ka kaca cagaha ka qaada ee askartu intay aqalka dhexdiisa noogu soo gashay been ma sheegayo waa duhure laygu garaacay ee laygu dilay ee inantay tiri waa waa sideena lagu qaawiyey maashin marada lagaga saaray askar baa ka kow ahayd kuwii mucaaradka ahaa ee aniga intaan la dhashay haddana awadkayga la dhasheen baa yidhi annakaa lare waana beer waana ilaa iyo ingiriiskiiba ogaa dhulkuna caw maaha oo lama soo qaado oo lama bedbedelo markaa waxaan leeyahay anigu dowladda amba muuse bixi cabdishaarkiisa ha la xidho amba yaan la xidhanin ka imika la doortayna waanu sii cabanayaa
أحمد موجا ليبان إن عبتي جي أه أنا لا ده شيء وحن لاي هاي ما أنت وحن ناقب أنا كرسوم ما نكود دوننا قارن ناقبه وحن لحد حري يوحن لدلي يوحن ما أنت فرحة أنا وده حنون يصير أسكت نودي لسي أقول ده يصير يقصوا قلنا أنا بيشي جيني أو يقصوا قلنا أو والله يا بالله يا طلها يا أنا بيشي جيني أو يقصوا قلنا أنا تكرية أو أغان عن هاي بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين أنا أقول ما أنت هكنا عبشة ده وحن كم وشيننا deegan kan muqaaxida inuu tuux ku cabanaya farsamo xumo iyo waxana garan oo meeshan ka dhacay dad kale meesha waanu qaybinayna ee iyo waxba cid baan u qaybinayna kalsooni ma na seenin hadii ilaahay beedankay leeyahay in ma na aqoonin anagu iska degan oo dadku iska degan nabad iyo aan la qabo dadka ummada dhulka degan aan u qofno qof haysan ayuun ba ciidan socdaana soo galay ciidankaasi wuxuu sameeyay حدود أنا جرنين تاتك برضو واحد حرا كريه والد دمية ديرك والد دمية مر كانوا كنا لسنا وحسن محو الصعدان سن محال الله وذا معنا المحيا الله بس صعدانا شو خورن كرنا بالي ما أورن كرتان تات بالله حد حرا لباتا كد عضي من كائن مكا عبد سيستو كأنا قوم كل شوي ما ناسين هالشي اسمه ناجين ما حد ماله كي يمد يوسو وحوض منا ما قرانه قد ذا اللي قد ذا اللي قوم قعابي ولا بس سلطان هين أو كمر مدلك لا مياسين وصل رعنا نقولكن تدا دجنادي قفلو قفلو هاي سن سكة صباها هاته هذا قريب للدنيا يعني قريب تمادو ولا جي ما دمر كل الدنيا يو وحوي دين لقى حضلات كل سوق يارو عدو قريب لسكة سوني سيان وراق الله قرا عدو دون طالح كش قيسو أنا وسيستو عن كوري نن عبنا عبد الله باطي في هذا المترن ما توحوا تليم وين إلى هاي بقول لك يعني سيرت أنا وحب قارن ما ينه عدالة هل كعدالة كسخيب نقول واحد كنت من المقرن هالصي شيء أمو بيرين أنت هادي عن كيلو كاد جنا هل قف أو حلسي مترتو حيث توح قارن أو قارن وحن كوك قسمنا هدي قارن ويان تقول تحقق ما يركب أسبوع حنوشي جنون أقدر وقدرنا نقول إنه نوي مادة هؤلاء هيجي وحكاك قبته هدان وحكاك قبلنا ماشين عبا كي منس كوري جيجي أنا قوم بشخص ما هاي كوري أفضل مقصنا هي اللي قدمي عروتي بعد كلاوره حاجة كيلومتر باي قبلنا أنا حاجة أنا كيلومتر باي قبلنا أنا نبلا فلو قدمي وحوي بنا كاس عروتي لو قباي إن أنا قوم بركا وحسمينا وانس كدي ذا قرن كاس أنا هو جانس ما حسي وحبها سميني عبا شاون موتو kitchenki iyo suuligi iyo guriga afarta maqsin ha laba xas galayeen dhulka la sameeyay baan ku jiray sifa la sifa lagu dumiyana ma garanayo waxa ku dhalay sagaal caruur sagaalkii caruur ahaa wixii dhintay mooyo wixii kale guriga wada leeyo kuwoodii ba haddana guriyeeli rag badan baan laga xiray imika mid ba la soo daayay dhawr goor ba inamada la wada xidhxiday kii xidhnaa wuxuu ku xiran yahay lix bilood oo bila in amar بلا أمر الله حكمين وحدي كل كبره با أنو كجع عبرينا دول كي بانو كجع عبرينا بيرتي وها بيسه هل أنت هي دول كي أنو دجنين راس راس كي جها والله يك قاضي درارتي وتم بيسه أما س أنتو بكل كاي قد ربح بمرايا داس مال كاي كتشب حق هذا حكومة أمريكا حكومة دوحان لا هي حنا قصدا أتاق درن أو نيكي أدم بيجي كاح باش يسهل كاح عريس يسيم مقدانا أيا إن جت هذا يان أو إن الله إن يان أو إن وحول ما نجدرنا حكومة دوحان عرق دوحان نوسو قرمي لما دحوينا هي ماير ماشان شقلا ماير باكوش قلة وحنا دت كنا أبدين دينا ماشي لقى عمنا يو أو ماير شقلا نوا شقلا ماير marka waxaan maayirka ka codsan lahaa Abdulkariin codkii ugu badnaa waa Hargeysa ka helay codku ka helayna waa meeshan meelaha ka mid ka tahay weey marka waxaan maayirka ka codsan lahaa dayn meesha soo ugu dhaqsaha badan leh uu soo gaaro dayn tuna qof kale maayirna baba u sheeganba waayo waxay marasay imi ko inuu qof u sheegto inuu maayir yahay uu kalba sidoo doona dadkan ka yeela marka Abdulkariin in maayirka caasimada gobol magaalada Hargeysa waxaan oran lahaa sida ugu dhaqsaha badan leh codkii ugu badnaabaad ku heshay insha Allah ku kala waad ka heli doontaa
waxaan jirin tahay laga joojiyo ma la istaagayo ilaa iyada adigu istaajid taasna madaxweynaha u sheegay.